oo waxaa dhacay waxyaalahaas kadib in Ilaah tijaabiyey Ibraahim oo uu ku yidhi, Ibraahimow, isna wuxuu yidhi, waa kan. Markaasuu ku yidhi, hadda kaxee wiilkaaga keligiis ah, kan aad jeceshahay, oo ah Isxaaq, oo u kac dalka Mooriyaah, oo halkaas isaga sida allabari la gubo ku dulbixi buuraha middood oo aan kuu sheegi doono. oo aroortii horaa Ibraahim kacay oo wuxuu kooraystay dameerkiisii oo wuxuu kaxaystay 2 ka mid ah dhallinyaradiisii iyo wiilkiisii Isxaaq. qoryihiina allabariga la gubo wuu u jeexjeexay wuuna kacay oo wuxuu tegey meeshii Ilaah u sheegay. maalintii 3aad ayuu Ibraahim indhihiisa kor u taagay, markaasuu meeshii oo ka fog arkay. Ibraahimna wuxuu raggiisii dhallinyarada ahaa ku yidhi, idinku halkan dameerka la jooga, aniga iyo wiilkuna halkoo baannu tegaynaa oo Ilaah ku soo caabudaynaa, dabadeedna waannu idinku soo noqonaynaa. Ibraahimna wuxuu qaaday qoryihii allabariga la gubo oo wuxuu saaray wiilkiisii Isxaaq, isna wuxuu gacantiisa ku qaaday dabkii iyo mindidii. markaasay labadoodiiba israaceen. Isxaaqna waa la hadlay aabbihiis Ibraahim oo yidhi, aabbow. isna wuxuu yidhi, waa kan, wiilkaygiiyow. markaasuu ku yidhi, bal eeg, waa kuwan dabkii iyo qoryihii, laakiinse mee wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa. Ibraahimna wuxuu yidhi, Ilaah qudhiisa keeni doona wankii allabariga la gubo loo bixin lahaa, wiilkaygiiyow. saas daraaddeed labadoodiiba way israaceen oo waxay yimaadeen meeshii Ilaah isaga u sheegay. Ibraahimna meeshaasuu ka dhisay meeshii allabariga, qoryihiina wuu hagaajiyey. markaasuu xidhay wiilkiisii Isxaaq oo meeshii allabariga saaray qoryihii dushooda. Ibraahimna gacantiisii wuu fidiyey oo mindidii wuu u qaaday inuu wiilkiisii dilo. markaasay malaa'igtii Rabbigu samada uga yeedhay isaga oo waxay ku tidhi, Ibraahimow, Ibraahimow. kolkaasuu yidhi, waa kan. markaasay ku tidhi, gacantaada ha saarin wiilka, waxbana ha ku samaynin, waayo hadda waan garanayaa inaad Ilaah ka cabsatid, maxaa yeelay igama aadan laxjeclaysan wiilkaaga, kaas oo ahaa wiilkaaga keligiis ah. markaasaa Ibraahim indhihiisii kor u taagay oo wax fiiriyey, oo wuxuu dabadiisa ku arkay wan geesaha kayn kula jira. markaasaa Ibraahim tegey oo wankii soo kaxeeyey oo wuxuu u bixiyey allabari guban meeshii wiilkiisa. Ibraahimna meeshaas wuxuu u bixiyey Yehowah Yireh. xataa ilaa maanta waxaa la yidhaahdaa buurta Rabbiga ayaa lagu arki doonaa. kolkaasaa mar labaad malaa'igtii Rabbigu Ibraahim samada uga yeedhay oo waxay ku tidhi, Rabbigu wuxuu yidhi, waxaan aad samaysay aawadood iyo wiilkaaga aadan iga laxjeclaysan, kaas oo ah wiilkaada keligiis ah, aawadiis ayaan nafsaddayda ku dhaartay inaan barako ku barakayn doono oo aan farcankaaga u tarmin doono sida xiddigaha cirka iyo sida camuudda taalbadda xeebteeda, oo uu farcankaaguna hantiyi doono cadaawayaashiisa iriddooda, oo ay quruumaha dunida oo dhammu
ku barakoobi doonaan farcankaaga maxaa yeelay codkaygaad addeecday haddaba ibraahim wuxuu ku noqday raggiisii dhallinyarada ahaa markaasay kaceen oo waxay wada tageen bi'ir shabac ibraahimna wuxuu iska degay bi'ir shabac